بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي هبون دا ودي عليد الهانتين بملك استوى دوريدة دعالة دي دكا جوكتان وحل سوق غالي عمين تيان لس عسين جرني واركا كوباني تلفشن كسي بيه ومركان ايدين كاي مانا يا حرون تو تلفشن كوكولة يهي مغالة ده هرقيسي وحانو دياراني واخذير غوري ميوغ دبضا تكود عود نوتان نوحا كميدا حكومة دا سومال لانا يا مركي وقوه الرئيسي كا عدا شعيدا مشاكتين كتير سنايين كوا عيدا كقران كا isla markaasina ay u talaabeen ama ba u goosteen jabhada SSC kuwaas oo lagu soo dhaweeyay magaalada Buhole wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa sheegay in aanay jirin wax jabhad la yiraahdo oo deegaanadaasi jooga isagoona ku goodiyay in qof kasta oo doonaya inuu dhibaato la yimaado Buhole aanay ka yeeli doonin wasiir Qambi ayaa shakhsiyaadan u magacaabin ku eedeeyay inay dabada ka riixayaan xiisadda hadda ka taagan deegaanadaasi waxana uu sheegay in talaabo laga qaadi doono haddii aanay si degdeg ah agabkii iyo xoolihii ay kala goosteen ciidanka qaranka aanay dib ugu soo celin sidoo kalena aanay dib ugu noqonin ciidamadii ay ka tirsanaayeen iyo deegaanadii ka soo jeedeen ciidankani ayaa 18kii bishan sheegay inay ka goosteen ciidamada militariga Soomaaliland iyagoona tiradooda ku sheegay 200 oo askari halka ciidankaasi uu ku gaashaanaa 10 tiknika hay'adda socdaalka u qaabilsan qaramada midoobay ee IOM ayaa sheegtay 75 tahriibayaal ah ay ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka ee waqooyiga dalka Liibiya horaantii toddobaadkan xilli ay doonayeen inay cagadhigtaan qaarada Yurub ururka caalamiga ah ee socdaalka dunida ayaa ku shaaciyay masiibadani bartooda Twitter-ka iyagoona xogtani ku sheegay in 15 qof oo dadkaasi la socday ay soo badbaadiyeen laashash ay wateen kaloomaysato isla markaasina la keenay dekedda Suwaare ee waqooyiga galbeed ee dalka Liibiya qaramada midoobay ma aysan bixin macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha masiibadani sidoo kale sabtidii shalay ilaalada xeebaha Talyaanigu waxay soo badbaadiyeen in ka badan 420 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan 10 caruur ah oo saarnaa doonyo dhibaato badan kala kulma badda Mediterranean-ka war ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in 70 qof oo kale ay si nabad ah ku keentay mid ka mid ah doomihii ay wateen jasiiradda yar ee Talyaaniga ee Lampedusa ee koonfurta Sicily wararka ka imanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dad haraad iyo gaajo ay ugu dhinteen halkaasi amaba deegaanada hoos yimaada degmadaasi xilli abaarta baan ay ka jirta dalalka geeska Afrika ay saameyn baan ku yeelatay deegaanadaasi gudoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay in 3 qof ay oon iyo gaajo ugu dhinteen deegaano hoos taga degmada Luuq wuxuuna intaa ku daray in dad badan ay ka soo barakaceen abaaraha kuwaasi oo haatan ku dhibaataysan deegaanadaasi dhimashada hadda waxay maraysaa 3 qof dadkaasina waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa dadka dhintay waa dadkii deegaanada inta u dhaxaysa Luuq iyo Garbahaare oon iyo rafaad fara badan ayaa ka muuqda ayuu yidhi Cali Kadiye qaramada midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay kaga digeen xaaladda abaaraha ee ka taagan qaybo ka mid ah Soomaaliya inay ka dhalan karto saameyn taban oo ballaaran ciidamada dalka Suudaan ayaa qorsheynaya inay talada dib ugu soo celiyaan ra'iisul wasaarihii xukuumadii hore ee rayidka ahaa Cabdalla Xamdoog kaasi oo ay inqilaabeen sida warbaahinta u sheegay madaxa xisbiga umadda ee dalka Suudaan militariga dalkaasi oo haatan talada haya ayaa qorsheynaya inay dib u soo celiyaan ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Cabdalla Xamdoog kadib heshiis laga gaaray xaaladda dalkaasi waxana uu sheegay in Xamdoog uu soo dhisi doono golo wasiiro oo madax bannaan isla markaasina uu heshiis ay ka gaareen militariga iyo xisbiyada siyaasadu uu dhigayo in dhammaan maxaabiista siyaasadeed lagu sii deyn doono dammaanad la'aan dibadbaxyo rabshado wata ayaa Suudaan ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey kuwaas oo lagu dalbanayay xukunka dib loogu soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd ee uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Xamdoog ciidamada amniga ayaa lagu eedeeyey toddobaadkii hore inay dileen ilaa 15 ruux oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyadaasi hase yeeshee hoggaamiyaha militariga jeneraal Cabdulfataax Burhaan ayaa dafiray inay ciidamadu dileen dad shacab ah Mareykanka iyo Midowga Afrika ayaa maalmihii la soo dhaafay waday dadaalo xal loogu raadinayo guud ahaan daawadayaashaasi waxay noogu dhan saacadda warka kooban ee telefishinka CBA waxa wararkani aynu ku eegnay wararka ugu waaweyn ee ka dhaca dalka geeska Afrika iyo dunida waxa warkani la socodsiinayaan waa Khadir Qodhame waa duubisti ayaan la Ismaaciil iyo farsamadii Mubaarak Cadli idil ahaanteen waxaan leenahay amaana Allah.